السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلوى صاحبي المال والبوجوتان ولكن سيكون شعيب باك عدك هذه وما انت تبدل كجره كره اللي هذا كاميرا وبلا ميكروفون ميكروفون كي واو ايميل وي ادي نور ميكروفون كي جي بي كودا سغه لا قبصه باي ذا واي ما انت وحن جوج جكر سدا اركيسان حن ربا ان ان ايدي دوبا موقال كي هاي فول داي اوف يورين يا ما انت عنتدي كشدنت هاي وما انت عنتدا ادي ولا يراد موقال كاسو دلبتين ايان دوبيا markay sadan soo toosay waxa ugu horeeya oo aan sameeyo markii aan soo toosay waxay tahay waxaan cabaa protein oo ah golden standard hada kan ayaan isticmaalaa golden standard ay ga ku qasalaha kulay kamerada wax yahay ma lahan waxa isticmaalaa aanu kuwan oo 0.5 oo yahay fat code kan istimaala adiga ilaa iyo hala 400 langina oo right and then protein ko haka qasana hal qando marka proteinka ayaa ku bilaaba subaxdi shuguriya marka proteinka ku bilaaba kulli protein quality fiican la daartay oo baahanta wadankeena joogto waxa la xirtaa shirkada fast growing linkiga hoos aan ku dhigaa mar walba marka proteinkan hadda isticmaala golden standard ayda ayad ka helaysaa iyo kuwa ka sii qatarsanba inkastoo kan uu yahay top kan ugu fiican uu yahay laakiin protein fiican sida isolate mass protein fiican shirkada saakeelisa linkiga hoos aan ku dhigi doonaa iyaga la xiriir marka hadda proteinka dhaqso isku qasma wax u jecel asaas waaye isaga ayaan ku bilaabaa bismillah marka proteinka marka cabo kadib waxaan samaystaa oatmeal ama mishari sida u taqaanaan iyada ayaa tusinaya sidaan u sameeyo horta waxa muhiim ah markii aad tahay qof ka taxadir caafimaadkiisa inaad haysatid always inaad haysatid miisaanka oo miisaanka cuntada waa very important inaad haysatid aniga mar walba iyo waxaan cunaya waa miisaama anun miisaamin maba isticmaala cuntada marka isaga xaggan dhigayaa waxaa soo qabsanayaa marka weel ayaan ku shubto mushaarida xaggan ayuu yaalaa kastoo halkan kama kale markaa saartid waxaa loo baahan yahay miisaankaagu dansan haddaba arkaysaa inaad saartid okay ma dansan yahay sida arkaysaa soo malaynaa uu dansan yahay kadib ayaa shidaysaa markaa shido zero ayuu soo saarayaa saarkaysaa laakiin isagoo shidan haddii aan dul saaro miisaan soo saaraa miisaankii weelkan ayuu soo saarayaa marka mar laba dul saar kadib shido andan xaggan waxay yaalla oatmeal ayadana sida arkaysaa iyada ayaan ku shubayaa alright ilaa 250 gram ayaa isticmaala 300 gram raadi laakiin dhib ma lahan ilaa 250 gram iyada lafteeda xataa waxaan ku shubaa mishaarida caano ayaan ku daraa marka waxaan sameeyaa marka mishaarida ku dara caanaha sideeda ugu cunaayo waxaan geliyaa ovenka geliyaa ilaa iyo waxaa geeya 7 daqiiqo ayaa ku dhaafa markaas ay ugu jiro waxaa markaan sugeynaa inta uu nooga bislaanayo kadib waxaan sii samaysanaynaa bariis cadde okay guys hadda mishaaridii waa diyaar waan ka soo saaraynaa sida arkaysaan saasi noqotay hadda saari waa tahay okay waxaan samaynaa marka wax xagga kala soo baxa loos ki shidnay ayaan soo baxa alright isaga waxaan ku daraa haduu ilaahay ka dhigo ilaa iyo 100 gram ayaan isticmaalaa I think 100 gram waxaa ku jirto 615 iyo 5 kaloriya ku jirto sawgeed 100 gram isticmaalaa hadda fiiri marka miisaanki waa kan kan iyo 6 hadduu soo isticmaalaa si aan
سو وكان ميسان كي هدو وكانا ميسان صار لكن ودنسي هاي زيرو شيغيا وان شيداي كانت دي لامي سو كدي مركاش زيرو سو صار يا ماركيسان لكن دان كان قادون صارو ميسان كان سب او شيغيا ميسان كلو شيغيا اوكي مارك هاد اللوس كان يعني فورينا ويت كاميرا دمال صارته لوس كان خلاص كوكونات اويل سريدة استعماله مركي ان منتظر سمي صناعي وهذه جيكي كنغوتو هذه نغوتو هيلب كشيدا وحيا راسو مركا استعماله وكنت يعني سريدة استعماله وسريدة كوكونات اويل هو very important ان استعماله انا يوشو ولي سومالي هانا دان هاي رقا مقالان جيكا دا دو مركا كوبلا صح لكن وحا very important تيا انا تكفي كرتيد وحا عونيسيد وايا وحا عونتا ايو جيركا قوة كانايا مركا هدي أي جبر دو تكلم كتير تحت تلاعب عن هالقاعدة تو إيه إني سن سليد عدي يسليد معصرو إيه سموح كوكارين ويا عارف ما تكو مو هناك سنو كفكر مركا وحي عسيني سيد حاجة يا عرور هذا أبو حسيني سيد عارف ما تكو ده كفكر أو سليد أنا كوكونات أويل وح كوكار صوت يعني قولة الله سيدو كله ولا اللي فول استعماله لكن أنا كوكونات أويل أنا كجعل هاي وأنا سليد أدي أبو في عن مركا يدا أي عارف ما تكو جرا وده كبر كل جوجي عم بورا لعون جري وأحسوستها سليد مع سلطة عم برضو على قبضي كذي كدمني يعني أنا عمل هذا وجه سلام عنجر صور يا أنا عمل مركب هو ما في عنه هلا بيدور لك كاسان لي هاي so سيدو كلو حل استعمال موفي سليد مع سلطة أي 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 خرطوم أنت موفي سليد مع سلطة هذي أنت كم تيجي وسقر لكن سليد فضلا وواح وقدرا إيه تتكديلو هذا سكيل عليو مارك هذا تاني استعمال دونا ايدي لفتي تحت اسكام بديو وحيرا مغطا سي اي مارك عقو داوين marka guys digaagan hadda isticmaalaa waa DRC ee wajir jiray yahay kaliya meesha ayaan ku shubaa laakiin key horo dhan waa sameeyay jiray bishan kaliya midnu aan soo iibsaday intii hore aan jarjaray jiray mid aan waxa soo iibsaday oo kan oo lagu magacaabo chicken breast kaasa aan isticmaali jiray aan habaysi jiray jiray marka hadda kan wuu diyaarsan yahay kaliya weerka ku shubaysa and then wax yar uu diyaarsan yahay bari saacadaha uu diyaar garoobay
Alright guys, untada aan isticmaalo hadda waa diyaar santahay, sida arkaysan, mar walba miisaan kuntu u yaala. Hasa haatea untada aan isticmaalo, kan waa kalluun iyo bariis cadde, iyo broccoli. Sometimes afakaada haga ngiliya, ama khudaar kale ngiliya. Haga negadik, loon tayir hanunis. Sido kal haga mhaku jiro, digaak iyo broccoli isagana, haga dik. Sido kal intro haku haisa. Digaak, broccoli, iyo bariis cad oo biyo lagu kariyo ma aha yaan ma isticmaalo bariiskan oo suugada suugada iyo waxyaabahaas lagu kariyo ma isticmaalo kaliya waxaan isticmaalaa bariiskan caadiga ah ayaan isticmaalaa oo biyaha lagu kariyo suuga waa kaasa guys maanta cuntada intaas inoo weeg tahay marka waa kaasa cuntada nadiifka haddaad doonaysiin aad cuntid kan ayaan kuula talinayaa alright guys hal waxaa dhiman mase laba wax waa creatine iyo and omega 3 omega 3 حق رويا لا كان عنده بيجنا ما يوم omega 3 كان كان استعماله يو كرياتين كرياتين كان ده كوجرا بورصدة أو جيم كوجرا مشا سانغلي جيم كمر كان سود ميان قاند كا عبي مر كان مشا سانكو يلوي بورصدة جرا سانك سواني دونا حد قراء دي ودركتين قرار ده واحد يجي دونا دي اجي بريس كاد يو كان اكيد يجي دونا سدوا كلو حينو صحرا قرار ده كيدب and toba saac ilaa 6 saac meelahaas 6 saac ilaa iyo 9 saac meelahaas waxaan u doonaa kan asigana waxaan u doonaa kadib markii aan jiimka aadon ka imaadana kan ayaan u doonaa insha Allah yes guys marka waxaan sameeyaa guys marka sidaa arkaysan cuntadayda maalintii cunayo hal mar aan diyaariyaa si markaan maalintaas dhan aan u cuno maxayelay galabtii jiga gal subaxdii jiga gal waa ku caajisaysa marka hal mar jikadaada gal intaada samayso maalintii sidaas ku ahaato ama inta hal wiiga samayso filinjeerka gasho adigu taala waxa samaynaysid laakiin hadda maalin lagu samaystaani tusaale ahaan subaxdii aan samaysana marka subaxdii samaysto maalintii doona saas ku dhamaanaysa subaxdii aan soo toosa haddana waa samaysana maalintii saas ku dhamaanaysa yaana qada quraac casho cuntada dhexan ku cunaya cunto walba subaxdii ayaan diyaarsadaa waana sida ugu fiican samay waxaan kugu talinayaa inaad waqti hore soo kaadin cuntada diyaarsatid kadib shaqada aad marka cuntada ku dhamaystirto marka harjeena inaad ka faa'iideysan muuqaalkan fadlan hadii wadi ajibi channel kala subscribe gareeyo hala subscribe gareeyo gambaralkan furta dad badan badana channel ki subscribe saartay dhawaan channel ka haydi ku ka qadajoona subscribe ku furta doona dhawaan laakiin inta subscribe saartin daawan isma lahan maxay yeelay dadka subscribe way saareen gambaralka meesan taaban fadlan gambaralka furo wadku ma santa muuqaalka dawashida tani muuqaalka waxaan ku leeyahay sidoo nabadgelyo